السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن هبون إدلهان تيم بداوض يالكسو دوادة وركي تيفيغ عالمي غاهي صحن ويدين كيمان يحرون تقودة تيفيغو كلي هاي مقالة زهر قيسا وراركا وقوة وين يهبين كان عاوة داوان دون تارنا وحاكم إذا داوض يال مزوليين تاوغو سرريسة وزارة دا إسكارسين تا يبوصا هاي سوماليلان أيا كأرن سادي سيدي لو سماين لها هب أولاينا أو إشقالها الدولدو kaga shaqeeyaan iyagoo guriyahooda jooga gudoomiyaha gobolka awdal ayaa fariin u diray shacabka gobolkaasi fariintaas oo ku saabsan sidii looga feejignaan lahaa cudurka faraha baas ku haya dunida ee COVID-19 wasaaradda caafimaadka ee dawladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in laga helay dalkaas qofkii saddexaad ee qaba cudurka coronavirus Ra'iisul Wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa isna waxa uu sheegay in laga helay cudurka coronavirus ee dunida ku sii baahaya iyadoo sidoo kale gudoomiyaha midowga Afrika Musa Faki Mohamed la karantiimay kadib markii la sheegay in laga helay qayb ka mid ah shaqaalaha xafiiskiisa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa isna awaamir ka soo saaray cudurka coronavirus sidii looga taxadiri lahaa gudaha maamul goboleedkaas dawladda ruushkuna waxay gurmad u fidisay dawladda talyaaniga kaas oo ku aadan cudurka coronavirus oo si weyn ugu faafay dalka talyaaniga daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka aad daawan doontaan caawa iminkana ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan